مناسبة اليوم اللي جوسو حلاية اللي جونا في مريه تدبار المجال ده هرجيسة كفن عيد عروضة سيدات الصومال لنا يا وحى كسو قيب جلي وزير كوزارة جناح سجى جناح ستة دواوين الدلك مزلي انت ركت جناح سجى يا مرشرف كله وجورين وحى الكاسيك هاللي قدام يكحجين كركت جناح سجى الصومال لنا شمال عيديد إبراهيم وحارم بهاد نقدر كدب شيء إن عروضة يا قرن كصومال لنا سمعد وينسه ويسين بعضنا يوصل إلى طي waxaan u mahadnaqay ugu horeyn runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo naga soo ajiibay nagala aqbalay in loo furo arwadii sideedaad waxaan u mahadnaqay ka soo qaybgalayaasha guud ahaan waaweyn iyo yaryarba oo aan la'aantood suura gelin suurta gasheen hawshan quruxda badan ee loo qabsatay arwada sideedaad ee aynu qabannay marka loo eego da'da uu jiray dalkeennu waa 72 sanadood runtii waa wax weyn oo lagu faano waxa kale oo ay carwadani kaga duwan tahay carwadankii hore in ka badan 125 hadaa horeba sodon inta halkaas ka xigta oo dhami waxa weeye wax soo saarkii dalka oo ah runtii wax lagu faano wax soo saarkii dalka waa warshadihii waa beerihii waxa weeye iyo muxuu ahaadii iyo kalumaysigiiba sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadani hadalay ka jeediyay gudoomiyaha hotel guuleed cali cumar guuleed iyo masuuliyiin ku hadlayay shirkadaha dahabshiil group iyo telesom waxa kaloon si gaar ah u mahadnaqayaa shirkadaha telesom group ee halkan fadhiyay darisalaam baansam gaas mat iyo telesom oo runtii muujiyay dhowrkii cusheysha halkan shaqada ka socotay waxaan kaloo si gaar ah u mahadnaqayaa معنوش فرح بدنيد تلسون كسعوتي وحنا ما هاد علينا يا معنوش تي تيني سبيشال دافشيل جروب أنا بقول هلا يا دافشيل جروب معنوش أنا تيني كأب وتي الرهان تي سنة كان حربا فهو شغالة دافشيل جروب وتدري عشيا وفرنا يا مرقوا فريسان الرهان تي حبي حبيش قوي أيا أنا ما هاد علينا يا marka hore aniga ku hadlaya magaca hotel guuleed aniga markaan isku nimid ayaa waxa ugu adkaa timing keega sidii madaxweynuhu safarkiisii ay nooga sii sagootina hargeysa iyo shoonuqodkiisii sidii dadku u qaabilay number one aynu siinaynaa anina waa la sugnay rugta ganacsiguna way la sugtay محمود حسن سعد ساتن وزير كوزارة جناسيجا ورشدها يد الحيس كي سمال الآن أيا بوغادية مزلين تركت جناسيجا يا جناس تضبا كرتدي يد ذلك يا موتين مدري يا سعتي عروضه وهل نقول بوريا يا عروض العروض إذا الموت هاي والقرح بلا تايتني أدبر وخشوعي إلى عروض موتة عجيبة أولي بعالم كانت كسو قيب جليسين والكلتر تتين أي هلك كان عضو دولة بلدو waxa ku dhisantaa shicibkeeda shicibkuna kaalmuu ka leeyahay dowladdeedu ma dhaqaaqi karto haddii ayna ku tiirsanayn ganacsatadeeda ganacsatadu waxa weeye talluunka waddanku uu ku dhaqdhaqaaqayo waxaan jecel lahay ganacsatada iyo dowladda inaan saaxiib dhow noqono waayo markaan aad u saaxiib dhow noqono ayaa moogtahay ay noqonaysaa in moogtahay horumar la tiigsan karo ugu dambeyna waxaa mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee Soomaaliland ay halkaas shaadooyin ku gudoonsiiyeen shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay carwada ganacsiga ee Soomaaliland khadar Ciise Dheere Sahab TV xarunta hotel guuleed ee magaalada Hargeysa